waxaan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jubbaland oo weli ka socda degmada Balad Xaabe ee gobolka Gada iyo cabsi xoogan oo ka jirta magaaladaas; dowladda Kenya u jawaabtay mas-uul Soomaaliya oo ku hanjabay inay kasoo casheyn doonaan Nairobi; iyo fal argagax ku abuuray shacabka gobolka Gada oo markana Kenya ay ballan qaaday; dibadbaxyo ka dhanaa dowladda Kenya oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gado; xildhibaanadii sida qarsoodiga ahaa ku tagay Muqdisho oo loogu digay inaysan mar kale Muqdisho iman; cabdiqaydiid oo sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay sugidda amniga Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Erdogan iyo sidoo kale Putin oo xal u raadinaya xiisadda Idlib. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubta, fadlan subscribe saar ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jubbaland ayaa ka socda degmada Balad Xaabe ee gobolka Gado. Degmada Balad Xaabe ee gobolka Gado waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraabiyista Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ka kala waday Balad Xaabe iyo Mandheera. Nabadoon Idriis Cabdi oo ka mid ah waxgaradka degmada Balad Xaabe waxa warbaahinta u sheegay inay rasaas xoogan la isku adeegsaday qoryaha laga rido gawaarida dagaalkii, madaaficna dagaalkaas uu ku bilowday. Waxa uu sheegay inay gubanayeen xaafada ay degan yihiin dad rayid ah, waxaana dhanka Mandheera uu tilmaamay inay kasoo dhaceen rasaas waaweyn gudahan ay u soo galaysay degmada Balad Xaabo. Waxaa la aaminsan yahay in rasaastaas ay soo ridayeen ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinoor Jalan, arrintaasoo dowladda federaalka fajac ku abuurtay. Maamulka Jubbaland ayaan arrintan ka hadlin, iyadoo ciidamada Jubbaland ee Mandheera Cabdirashiid Jalan la socday rasaas waaweyn ay soo rideen sida dadka deegaanku ay tilmaamayaan. Dadka degmada Balad Xaabo waxay bilaabeen inay barakacaan maadaama rasaas xoogan iyo madaafiic ay isku adeegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraabiista dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas waxay keentay in mar kale laga cabsado in dagaal kale uu ka qaraxo halkaas. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Mandheera ay qayb ka yihiin rasaasta dhacaysay, waxaana dagaalku u muuqday mid sii xoogaystay marba marka ka dambaysa. Waa dagaalkii labaad oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraabiista Jubbaland ku dhex mara degmada Balad Xaabe tan iyo markii uu xoogaystay khilaafka labada dhinac, waxaana xiisadda cirka isku sii sharartay markii magaalada Mandheera uu sal dhigtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinoor Janan oo dowladda federaalka baxsaday 28 Janaayo sanadka 2020. ciidamada dowladda federaalka ayaa iyana geestooda iska difaacay ciidanka Cabdirashiid Jalan ee rasaasta waaweyn soo riday. Geesta kale, ciidamada Cabdirashiid Jalan waxay taageero xoogan ka helayeen ciidanka Kenya ee ku sugan xuduudka. Ciidamada Kenya oo xub ka casrisan kuwa dowladda wata ayaa iyana ka qayb galay dagaalkaas. Qaybo ka mid ah Mandheera waxaa ku sugnaa Cabdirashiid Jalan, iyadoo xuduudka Balad Xaabe iyo Mandheera isna uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. ciidamada guud ee Jubbaland ee dhawaan laga keenay Dhoble iyo aaga kale ee ka tirsan gobollada maamulka Jubbaland ayaa dagaalkan si weyn kaga qayb galay. ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ku sugan qaybo ka mid ah Balad Xaabe ayaa iyana iska caabiya ciidamadaas. Lama oga khasaaraha ka dhashay shacabka soo gaaray, balse dagaalku waxa waa mid xoog oo shacab badan argagax ku abuuray. dowladda federaalka waxay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigto ciidanka Cabdirashiid Xasan Cabdinoor Janan. rasaasta iyo aaga ay ka dhacaysay waxaa la tuhunsan yahay in Cabdirashiid Xasan Cabdinoor Janan ciidankiisa ayan kuwa soo ridayay, amarkana isagu bixiyey. Cabdirashiid Janan ayaa heegan sare ku jiray waayadii u dambeeyay, waxaana Cabdirashiid uu doonayaa in dowladda federaalku ka saaro Balad Xaabo. kol hore waxa uu wacad ku maray in haddii faligelinta dowladda ay joojin weyso, tallaabta isaga la quman uu qaadi doono. sida muuqatana waa tallaabtii ugu fiicneed oo uu qaaday Cabdirashiid Janan marku uu aad aragto dhaartii uu horay u maray. Cabdirashiid Xasan Cabdinoor Janan waxa uu doonayaa in gobolka Gado ku sii sugnaado ciidamada dowladda federaalka ee gobolkaas la geeyay si isaga loogu soo qabtaana uu ka soo saaro magaaladaas. geesta kale, Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe ayaa qorshe weyn isloog, kaasoo ah in ciidamada markay Balad Xaabe qabtaan kadib ay qaadaan guluf ka dhan ah gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. dowladda federaalka ayaa muhiimadda koowaad ka dhigan doonta si ay u qaban lahayd Bu'aale. taas beddelkeed, Cabdirashiid waxyaabaha uu gobolka Gado ugu sii sugnaan doona ayaa qayb ay ka tahay tani. isagoo garab ka helaya dowladda Kenya, waxaa muuqata in ay arrintani ka caawin karto Cabdirashiid Janan in dowladda federaalka uu ka saaro Balad Xaabo. dowladda Kenya ayaa kol hore iska fogeysay eedeynta faragelinta madaxbanaanida Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaamtay hadalladaas kuwa lagu soo dhoodhoobay oo salka ku haya danaha siyaasadeed oo daasoon.
wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay in waraaq arrintaas kaga cabanaysa u dirtay xukuumadda Soomaaliya, balse sida muuqata dagaalkii maanta ciidamada Kenya wa qayb ayay ka ahaayeen, waxaana xuduudka ay kasoo ridayeen rasaas waaweyn oo ciidanka Soomaalida ay isticmaaleen. Kenya waxay diidan tahay eedeynta aan sal iyo baarka lahayn ee kaga timid dowladda federaalka, waxaana kicin la dhoobay in aan la farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya ayay xustay waraaqda ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda farmaajo waxaa la xusay in Kenya u adeegsanayso aalada marmarsiiye ay ugu raadinayso dalabka dadweynaha iyo tallaabooyinka sharciyada ee siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya waxay isku hayaan waxyaabo badan oo qayb muhiim ah u tahay khilaafka Jubbaland. Jubbaland dowladda Kenya taageera ayay u muujinaysaa, halka dowladda federaalkana arrintaasi ka soo horjeedo. Wargeyska maxalliga ah Daily Nation ayaa waxaa warbixinta beeninta shbaahiye 1 Maarch 2020. sida ku xusan war saxaafadeedka dhowr bog ahaa, Kenya ayaa cudur ku codsatay in la joojiyo ololaha hoggaanka dowladda federaalka ee ugu orkacsanayaan dadka Kenyaanka, si taas looga hortagana awoodda ugu weyn oo ay sameeyeen ciidanka Kenya ayaa ahaa inay qayb ka noqdaan dagaalkii maanta ka dhacay balad xaabo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtayna, degmada Luuqo isla gobolka Gada ka tirsan waxaa ka dhacay dibadbax ka dhan ah faragelinta dowladda Kenya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland gobolka Gado. Dadka ka qaybgalaya isku soo baxaas waxay dowladda Kenya ka dalbadeen inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, waxaana isku soo bixii 2-7 gudihii oo ka dhaca degmadaas. Gobolka Gudo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala sameynayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiista Jubbaland. Abaabulkan ciidan ee labada dhinac ah wuxuu cabsi ku abuuray dadka deegaanka, taasoo keentay in maanta rasaas la isku adeegsado. Degmooyinka gobolka Gudo waxaa intooda badan gacanta ku haya maamulo ka amar qaata dowladda oo hore u sheegay inaysan ka amar qaadan dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii curka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Gudo waxay wadaan isku soo baxyo ka dhanaa faragelinta dowladda Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi iska fogeysay faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dagaalkii xoogganaa ee maanta ayaa la rumaysanyahay in ciidanka Kenya kaalintii ugu weyneed uguna muhiimsaneyd ay ka qaateen. Haddaba wararkaas inagoo weli ku guda jirnaa, dowladda Kenya ayaa halis amni ku tilmaamtay hadal uu dhowaan sheegay kusimaha guddoomiyaha gobolka oo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo casheyn doonaan Nairobi waa haddii Kenya ay sii wada wax uu ku tilmaamay faragelin ee ku hayso gobolkaas. Tallaabooyinkaas waxaa halis ay ku noqdeen amniga Kenya, sida uu muujiyey hadalka kasoo baxay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gado 9-kii bishii Febraayo, xilli uu ku sugnaa balad xaabo kaasoo jeediyey hadallo aan laga fiirsan oo aan jabaada, xilli uu sheegay inuu weerarayo Kenya islamarkaana ciidamadiisa ay gaari doonaan Nairobi. Dowladda Kenya ayaa beenisay in wax faragelin ay ku hayso arrimaha amniga ee dalka, islamarkaana eedeymaha loo jeediyay yihiin kuwa been abuur ah. Dowladda Soomaaliya waxay dhawaan sheegtay in Kenya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha gudaha dalka, taas beddelkeedku in Kenya waxay tilmaamtay in mas-uuliyiinta Soomaalida ay doonayaan colaad ay ku huriyaan magaalada Nairobi. iyadoo haddaba taasna ay jirtana, dowladda Kenya waxaa lagu qaramay inay digniin hawada u marisay xildhibaanada sida qarsoodiga ku yimid magaalada Muqdisho. Mudanayaashan oo wadar ahaan gaaraya 11 ayaa sabtidii ka degay caasimadda Soomaaliya, lana kulmay madaxweyne farmaajo iyo xubno kale. Muruti Wachangi, xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Kenya, waxa uu sheegay in xubnahaas aysan mar kale ku dhaqaaqin falkaas, isagoo u waramay saxaafadda waxa uu tilmaamay in sharci dejiyayaasha loogu baahan yahay inay qaataan fasax korinta aysan duulin. arrimaha ka taagan waqooyi bari ma ahan mid aan lala tacaali karin. Qof walba oo doonaya inuu si bilaash ah oo gacan kaga geysto xaaladdaas waxaa waajib ah inuu maro qab loo ogol yahay, ayuu xusay. Xukuumadda ayuu tilmaamay inay ka walaacday safarka xubnahaas, maxaa yeelay inaysan ogolaanshiya ka qaadan wasaaradda arrimaha dibadda, inaysan marnaba marin nidaamka saxda, sidaas awgeed waa inaysan arrintaas mar kale soo laaban oo ogolaanshiye la-aan ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. xildhibaanadan oo ay casuuntay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweyne farmaajo iyo xubno kale oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. cabdiqiidiidna waxa uu sheegay in dowladda ay ku fashalantay amniga. senator cabdi xasan cabaal qeybiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga. cabdiqiidiid ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda iyo kuwa ay ka gaabisay muddada ay jirto. ugu horeyn waxa uu sheegay in dowladda dadaal badan ay gelisay arrimaha siyaasadda iyo barnaamijka dayn cafinta oo haatan maraya meel wanaagsan. sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka gaabisay wax ka qabashada amniga iyo mas-uuliyadda ka saaran, isagoo xusay inuu go'ay isu socodka gobolada dalka.
waxaa go'ay isu socodka dalka iyo ciidamada gobolada dalka taas beddelkeed ciidamadii dowladda loogu talagalay inay u isticmaasho isku furista waddooyinka iyo geesaha gobolada kale ee dalka ayuu ku yiri waraysi uu siiyey cabdi qiidid warbaahinta senatarku hadalkiisii wata ayaa dowladda ugu baaqay inay u diyaar garowdo islamarkaana mas-uuliyadda iska saarto sugidda amniga doorashada soo socota ugu dambeyn wuxuu soo jeediyey in madaxda qaranka ay xoogga saaraan arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta oo muhiim u ah geeddi-socodka soomaaliya hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii dambe dowladda lagu dhaleeceynaya in ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan al-shabaab ee geesay deegaano ka kala tirsan maamulada galmudug iyo jubbaland oo haatan xiisadii xooggani ay ka jirto ugu dambeyntiina madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa khamiista booqan doona raashka si uu madaxweyne valadimir putin ugula xaajooday xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan siriya waxaa sidaas sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa madaxweynuhu wuxuu booqasho hal maalin ku tegi doonaa raashka 5 maarso waxaa sidaas bayaan ku yidhi madaxtooyada turkiga turkiga ayaa xaddii xaqiijisay inay bilowday howlgal militari oo kalena ciidamada siriya ee raashka ay taageero kadib isku dhacyo xooggan oo ka dhacay gobolka idlib ankara oo taageerta dagaalyahanada islaamiga ee gobolka ayaa 19 askari oo siriyaana ku dishay duqeymo ee ka fulisay diyaarado aan cidna wadin axaddii waxaana soo riday 2 diyaaradood oo uu maamulka siriya leeyahay hase yeeshee waxaa ka go-an inay ka fogaato isku dhac toos ah oo dhex mara iyada iyo moscow oo ay wadaagaan xiriir ganacsi mid militari oo weyn xiisadda haatan taagan ayaa ka dartay toddobaadkii tagay kadib markii 34 askari oo turkisha lagu dilay duqeymo cirka oo lagu eedeeyay xukuumadda damaskas guud ahaan daawadayaal waa nagaynta warkeed kala socoteen xulashada wararka nabadgelyo